بسم الله الرحمن الرحيم. كل نوعنا بنتظر مربع جوكتين كسر هذا تاريخ وبيك النيل. وبيك النيل وبيك كل العالم وحنا الأحمر قارة أفريقيا وبيك نركز وحو كاران لحكن بقولي كنتن وحنا وقف سماء وقف أوكلا النيل كبلوكا هي نيل كعدي نيل كعدي وحو كسر بالله ما حلق لوي قانا هرويك ووين أو أبردمها أفريقيا حلق وقوفك وبيك أنو كسر بالله تكرواندا وحنا كيما ذان بيها السرعة وبيك النيل كعدي هذا وين هرت فيكتوريا وصمرا ودمدا يوغندا كونفورتا السودان حلق النيل كبلوكي وكسب بالله مهارة تانا ودك إثيوبيا وحنا كسو كارا ودك السودان وحنا كل ما لبدا وبي ميرو عاصمة ودك السودان خرطوم وحنا وبي كان يسكو غبا سقال وطن أو كدسان قارة أفريقيا magaca niil waxa uu ka soo jeedaa Greeka oo nilos waxa uu galo Greeka hore u yaqaaneen magaca Egyptians oo magaca uu ka soo kaay magaca Ingiriiska ee loo yaqaan wadanka Masar niilka cadi goobta asaasiga uu ka soo bilow niilka cadi waa harada loo yaqaano harada Victoria wuxuuna haradani ku taala oo ay xuduud u noqotaa wadamada Uganda Tanzania Kenya waxayna tahay haradani mid ka mid ah harooyinka waaweyn ee Afrika marka wabiga niil uu ka soo baxo harada Victoria waxaa loo yaqaanaa niilka Victoria wuxuuna 300 kilomitir kadib wuxuu soo gaaraa harada loo yaqaano harada Alberta kadib markuu ka soo baxo harada Alberta waxaa lagu magacaabaa niilka Alberta kadib wuxuu soo gaaraa wadanka Suudaan sidaas wuxuu qaataa magaca niilka cad niilka buluug waa 85% biyaha wabiga niil taasoo macnaheedu waxa waaye wabiga niil 85 wuxuu ka imaadaa niilka buluug waxa ka soo bilaabmaa harada taana ee wadanka Ethiopia wuxuuna magaca niilka buluuga la baxay kadib marka loo soo gaaro wadanka Suudaan inta ka horeysay waxaa loo magacaabaa magaca ababa niilka kulanka labada niil kadib marka labada qaybood ee niilka cad iyo niilka buluuga ay ku kulmaan waxa ay sameeyeen wabiga caanka ah ee niil sida aynu ognahay wabiga niil waxa uu ku dhamaadaa ama uu ku daraa badda Mediterranean-ka ahmiyadda uu leeyahay wabiga niil waxa hareerihiisa ku nool dad aad u badan oo uu yahay meel ay irsiq ka raadsadaan sida beeraha iyo cabitaanka meelaha ugu badan waxaa ka mid ah wadanka Masar oo laba meelood meeli ku nooshahay wabiga niil dadkaasi waxay deegaan ka dhigteen hareeraha wabiga dowladaha wadaagaan wabiga niil waxaa ka mid ah Suudaan Masar Ethiopia Kenya Tanzania Uganda Rwanda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo iyo Burundi wana ka inta barnaamijkeena